waxaa maalintii labaad galay barnaamij dhaqameedkii ka socday magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika, taasoo maanta lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed alaabo ka tarjumayay. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnaa rag iyo haween ay ka muuqatay astaanta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasi oo sheegeen dadka Soomaaliyeed in aysan weli ka qayb gelin barnaamij caynkani oo kale. Sidoo kale waxaa jirtay goob culansaar oo safaf dhaadheer ay ugu jireen dadka ajaanibta si ay waxyaabo badan uga ogaadaan hablaha Soomaaliyeed waxyaabaha ay caanka ku yihiin. Kadib kolkii uu gurub walba uu soo bandhigay hidaha iyo dhaqankiisa, ayaa waxaa goobta soo gaaray qaybtii Soomaalida, taasi oo dadkii goobta joogay ay wacdura ka hormuujiyeen. Haddaba waxaynu kaamirada iyo mikrofoonka aynu la dhex marnay dadkii ka soo qayb galay barnaamijkan. muujinaya yani dhaqankii hiddaheennii ee run ahaantii waa aftirsannay oo dadka ayaan u sheegnaynaa Soomaali waxaan muujinay dharkeennii gabdhaheennii waa soo qaatay hiddahe dhaqankii aad iyo aad meel dhan baan hawl adag baan qabtay. Meeshaan maanta waa ku teelinaa alxamdulilah magaca Soomaalida kor u qaadnay, hidii dhaqankeena soo bandhignay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Jawaari, maasha allah wuxuu calankeena Soomaaliya ayaga kor u qaadeen, ilaahay kor ha u qaado insha allah. Maasha allah way faraxsanayeen, qof walba meeshuu rabo ku dhigo fiyooraha maasha allah aan ugu qoray. Marka alxamdulilah hadda waa faraxsanaa maanta maadaama aan madaxweyneen iyo meel aan ku mahad celiyay iyo rais aan helay. Marka wax yaroo baraamuraa inta watana madaxda Soomaaliya مدن حسن شيخنا ما هاد بانو عينيا مدن جواهري ما هاد بانو عينيا ما قاع صومالي ما هاد بانو عينيا إلهي ومي ما هاد بانو عينيا وحمد هاي سكالي أدينك أو كامير مانئه iyo ilaahay igween oon abuurtay alxamdulillah shukr intaan soo gaarsii intu waxaa iigu sawiran calanka soomaaliya sidaa uu jeclahay dhanka bidixbaay dhinacaan waxaa iigu sawiran south africa oo muddo badan aan joogay soomaaliya waxaa iigu dambeysay before 15 years elwata gudoomiye adagoo maadsan waxaad naga warxisaa programkii maanta sidau dhacay programka maanta wuxuu dhacay si aad iyo aad u wanaagsan ummadda dhan ee loo riyaaqday wuxuuna u dhacay sidii magaranaysa loogu talagalay oo lagu soo habeynay ayaabu u dhacay waa tahay sidaan dareensannahay waxaa kasoo qayb galay ummad badan nagala qayb qaadanayay tartanka maxaad rajaynaysaa dhanka soomaalida waxaan rajaynayaa dhanka soomaalida markii dhanka soomaalidu soo gashay muddadii tifaashowka haweenkii iyo dhalinyartii hidiyo dhaqanka iyo ciyaaraha markay soo galeen dadweynuhu aad iyo aad bay ugu riyaaqeen islamarkaana waxaan taasina tusisay sida dadweynuhu ula dhaceen inkaa soomaalidu ay galayso kaalinta koowaad ilaa iyo kaalmaha ugu sareeya marka loo eego dhaqanada gobolka southern africa barnaamijkan waa barnaamijka ugu horreeyay ee lagu qabto western cape oo si khaas ay u qabato qowmiyadooyin kala duwan ay soo qabanqaabiyeen ururo kala duwan oo aan siyaasi ahayn taasoo magaranaysa ay ugu tala kaleen qowmiyadahan kala xidhan nin walba meel kala xidhan yahay inay isku yimaadaan oo wada sheekaystaan oo micnaha looga ciwaan dhiganay tahay buundabisid si ay qowmiyadaha ay isku yimaadaan oo wada hadlaan wada sheekaystaan maxamed axmed siyaad kalsan tv cape town koonfur afrika